taageerayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay inay ka baxeen xisbigaasi. Taageerayaashan oo ka soo jeeda degmada Gacan Libaax ayaa waxay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Tirsan xisbiga wadani iminka markii aanu aragnay waxyaalo badan aanu isla meel dhignay, waxaanu isku raacnay inaanu ka gidarogano xisbiga wadani oonu ku gidarogano xisbiga Kulmiye. Waxaan ahayn markii hore xubin ka tirsan xisbiga wadani, maantana waxaan u digarogonay xisbiga Kulmiye. Muusebuuxi Cabdi aan noolaado guushay isaga isgale salaanu codkeeda siinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xafiiskan maahee baryahan baa u shuulay socoto ilaa Axmed Dhagax ilaa maxamuud Hayge magaca caasimada iyo wadanka Soomaalilanda. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furay degmada Gacan Libaax. Waxaan aad iyo aad ka mahadcelinayaa shantiina xafiis ee eryada kuwada yaalla, iyadoo qaar kalena ay keliga ku yaallaan. Waxaan xariga uga soo jari doono sida quruxda iyo qaayaha leh, haddii haweenweynaha tihiin quruxda badan, haddaad tihiin dhallinyarada firfircoon ee quruxda badan, haddaad tihiin odayaasha, haddaad tihiin salaadiinta, haddaad tihiin dhammaan bulshada halkan isugu tubay ee taageersa xisbiga Kulmiye, kuna soo wareegtay xisbiga, kana soo wareegay xisbiga Wadani, kuna soo wareegay xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Idinkoo aanu aragnay cududiina, xooggiina iyo firfircoonida idinka muuqatay, idinkoo markii horena caqligiina halkaa ku tegay iminkanaan ku soo garan waaye, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Xisbiga Kulmiye midla kale leeyahay maaha, ninka iminka yimiya ninka horjooda waa isku xuquuq, waa xisbi loo siman yahay. Bismillah wabarakatillah. Waxaan xadhiga ka garagayaa xafiiskii afraad. Haddaanu nahay dhalinyarada kasoo digargatay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye, marka hore waxaan halkan ka sheegaynaa inaan xisbigii Wadani ka baxnay dhammaan tayo shan xafiis iyo xafiisyo kaloo badan. Hadda laga bilaabo waxaan lahaa Kulmiye codkeenu iyo mabdeel waa meel Kulmiye hakuulaysto hajiro hajoogo. Sida markii hore fikirkiina halkaa ugu tagteen iminkana ugu timaadeen, waa ku mahadsantii, waa ku mahadsantii, waa ku mahadsantii ee aad ugu soo digarogateen xisbiga Kulmiye idinkoo Wadani ka soo digarogtay. Cali Maxamed Xuseen, Zab TV, Hargeysa.